okay adigu imisa gabdhood baa soo furtay aniga Soomaa saddex baan soo furay ilaa hadda ma saddex dhan maxaa dhacay aad ku aragtay gabdhaha deynaadeer maxaa kugu dhacay niyahu aniga horta hal problem bay haystaa koowdii gabadha intaan sheekaysanano sheekadu socoto wax ka macaan malab iyo sonkor bay dhadhamaysaa mar alaale ma isguursanay jacaylkii iyo macaankiiba qaraar buu noqonayaa warada may garatay iyadu sidii ma oo anigu sidii ma ahay oo jacaylkii ma jiro oo farxadii oo isku inkaartaasa inaad hadda waxaan isleeyahay niyo guurba ma iska diisa inaad horta maxay tahay sababtaasaan fahmi waayo inta la sheekaysanayo bahalku waa macaan yahay markii la isku yimaadana waa qaraaraanaya maxay tahay sheekadu niyo waxaan oran karaa saddex shay unbaa horta u sababa ayaan oran karaa gaaratahay laba waxay dhacaan xilliga sheekada ama guurka ka hor meesha hal midna uu dhaco inta badan guurka kadib saddexda shay waxay yihiin qodobka ugu horeeya waxaa laga yaabaa qofkan inuusan dookhaaga ahayn bal hadda qodobka iga qora dookha waxa leeyahay waa muhiim waxaa jira ragga nimaan lagu ogolayn waxaa jira gabdhaha midaan lagu ogolayn inta badan arrinkan wuxuu ku dhacaa dhalinyarada yaryar oo inta badan caqligooda uusan buuxsiinin inta badan way adag tahay inaad barato qofka aad dadka ku leedahay waayo qof kasto bil aadana waxa qof uu ka helo way jiraa dad dookoodu baahsan yahay dad badan ka hadla laakiin qof kasto ilaahay abuurtay qof buu ka helaa soo waxa dhici karta qofkani inuusan qofkaagiiba ahayn oo aad iska baratay aad iska jeclaatay markaad guursatay kadibna aad ogaatay inuu qofkani uu yahay ahayn qofkaagi waa qodob dhaca soo haddii aad age fiican aad gaarto caqligaagu iskugu filan yahay aad garan karto dooqaagana aad uga fiirso haddii kale oo weli aad yar tahayna la tasho qofka markaas aad leedahay khibrad buu kugu dhaama waa muhiim qodobkaasi qofku inuu dooqaaga noqdo qofkaaga hobbigaaga stylekaaga inuu noqdo waa very important qodobka labaad oo inta badan khaladaadka dhaca waxaa ka mid ah waxa weeyaan dadku inta badan isma bartaan waxa laga yaabaa la yaabtaan isma bartaan inta badan dadku waxa weeyaan adoo moodaya qofkii inaa isbarasha war laba sano soo anaga wada soconay ma laba sano sheegtay haddaad doonto 5 sano wada socdo adoo 5 sano qofka wada socdo ama 3 sano ayaadan qofka aadan weli baranin sidee haddaba qofka u baranaysaa qodobka ugu muhiimsan oo qodobkan aan isleeyahay dhalinyaradu uu caawinaya qofka qaabkaad u baranaysa waxa weeyaan inta badan waxa dhaca ama sheekada intaas oo sano la sheekaysanay waa maxay waa see tahay xaaladda ka waran حواشة كورن مي في عنتها والله وان في عنها هذا أنك صواعية وانكو حيسي وانكو جعلها بيبي حبي وانتاس وحقوق بدن أو انت بدن لقاها الله وانتاس إيو شيكوين صار راعو عن ميل ساسي جرين لكن تالا يسكو ما برطو قفكو انت بدن وحقو شيغيا انتو كو في عيان بقو شيغيا انتو كو ناكسين بقو شيغ سيكو اوغان كرتا اما ادكو بران كرتا قفك كان والله بشي شيغا كواد وحويان inaad qofka su'aalo diyaariso oo su'aalo weydiiso 3 sano sheekaysa 2 sano ka sheekeynaysaa ha 1 hour ama hal maalin bad qofka ku baran kartaa dabeecadiisa ku baran kartaa dhaqankiisa ku baran kartaa aqoontiisa ku baran kartaa everything waxyaabaha qofka lagu barto waxa kamid ah inaad qofka weydiiso su'aalo ku saabsan taariikhdiisa meesha ku dhashay qaabku u koray nolosha ku soo koray qofka saameyn bay ku leedahay okay waa very important nolosha ku soo koray nolol noocee ku soo koray okay wax barashadiisa iskuulkee ka baxday jaamacadee ka baxday hadduu ku yiraahdo qofkii iskuulba ma soo dhigan ee nolosha marka waa dareemaysaa heerka aqoontiisu say tahay hadduu ku yiraahdo qofka iskuul hebel baan ka baxay jaamacad hebel baan ka baxay waxaad weydiinaysaa okay jaamacadaad ka baxday kooraska aad baratay even kooraska uu bartay ama waxaan uu qofkani bartay aqoonta waxaad ku baranaysaa qofkani meesha ku fiican yahay uu yahay su'aalo waxa weydiin karta qofkan si uu fakarayo problem baa la hor dhigaa problem marka qaarkood waa laga xanaaqaa oo maxaan ku raahdaayay waa laga xanaajiyaa marka qaarkood hadal xun baa la yiraahdaa adoo eegaya oo baaraya qofkan dabeecadiisa heerkiisa wixiisa oo dhan marka qofka inaad su'aalo diyaariso taariikh nololeedkiisa noloshiisa ku saabsan xaaladihiisa ku saabsan wuxuu dhan ku saabsan qodobka kale ugu muhiimsan waxa weeyaan qofkan aad lamaanaha aad nolosha la wadaagayso lagama maarmaanka ee intiidan isguursan ay tahay inaad ogaato waxa weeyaan qof kasta oo bila aadan oo ilaahay abuurtay waxbuu jecel yahay waxna wuu neceb yahay qofka kale waa inuu barto muxuu jecel yahay muxuu ka helaa muxuu ka helin muxuu ka helaa okay waa muhiim tusaale hadalka qofku waxbuu jecel yahay waxbuu ka helaa waxa dhici karta cuntada qofkan waxbuu jecel yahay waxbuu ka helaa midabka kalarka waxbuu jecel yahay waxbuu ka helaa nolosha oo dhan markaad fiiriso qofkani waxyaabana wuu jecel yahay noloshiisa way ka helaan waxyaabana wuu neceb yahay
that's number one. Kow marka see ku ogaan karaa 5 sano haddaan wada socono ma ogaan kartid. See ku ogaan kartaa marka waxaad ku ogaan kartaa inaan ku sharaxo adna aad ii sharaxdo everything aad necabtahay inaad ii sheegto aadan jeclayn wax kasta aad jeceshahay inaad ii sheegto boqolaal kumaan ku hano anna aan kuu sheego maxaa meesha laba shay meesha ka soo baxaya inaad isku duuq tihiin nolosha iyo in kale way soo baxaysaa markaa number 2 waxa soo baxaysa qofkani wax kasta uu necab yahay markaad baratay waad ka ilaalin dawliga wax kasta uu jecel yahay markaad baratayna wixii aad ka awooddo imaanaysa waxa dhici karta inay isku nacaan oo reero dhan ay ku burburaan gabadhu hal shay oo yar ay jeceshahay in ninka ka weeday ama ninku hal shay oo yar uu jecel yahay inuu gabadha ka waayo kadibna farxadii oo dhan ay halka ku dhamaato waa muhiim qodobkaas okay waa laba qodob qodobka saddexaad qodobka saddexaad waxa weeyaan xilliga la isguursado ee aroos ku dhaco to qof kasta in buu leeyahay ceeb way soo baxaysaa waa la isku khaldamaya khasab inta badan dhalinyarada waxa ka khaldan qaabka ah in la isku dulqaato oo qof kasta qofka kale wuxuu ka filanayaa inuu noqdo suu rabi qofkani nin ha noqdo saad rabto kuma noqonayo ama gabadh ha noqoto wiil ha noqdo sidaad rabto ma noqonayo qofkani ee dulqaad in lagu daro la isku tanaasulo ayaa ugu muhiimsan